بسم الله الرحمن الرحيم. waxaan ku suganahay maanta sida arkaysiin deegaanka uu dhigli oo ay ka howlgalayeen guutada 14 Oktoobar iyo guutada 17aad ee gorgor labadeeda urur ee ururka labaad ee gorgor iyo ururka 84aad ee guutada 14 Oktoobar. waxaan maanta halkan u taagan rabnaa inaan idin sharaxno idin cadeyno waxa laga yaabaa khawaarijtu waxyaabo qaldan inay baraha bulshada ku sheegeen. marka waxaan rabnaa inay waxay sheegayaan ama dadka u adeega cadowga ama kaalmeeya ee baraha bulshada wax ku qoray waxay sheegayaan inaysan waxba ka jirin. kaliya rabnaa inaan halkan ka cadeyno sida arkaysiin meeshaan waxaa joogo ilmo yar yar oo la soo qalday oo khawaarijtu ay soo qalday nimankii waaweynaa soo qaldana laga yaabo inay geedaho inta qolal dhiseen ay mukeef gashteen. waxaan rabnaa marka inaan cadeyno xoogga dalka Soomaaliyeed oo u dheegle inuu guul weli horena uga soo hooyeen haddana ay uga soo hooyeen sidaad arkayna meeshaana ka arkaysaa. meeshaan waxaa jooga tiyaala baktiga khawaarijta oo tiradooda markay ugu yaraato arkaysiin si arkaysiinba 100 qof ay meeshaan taalo. sidoo kale meel 5 kiiloomitir noo jirto oo diyaaradda beeraqdaar ay ku duqeen waxaa yaala 6 qof oo iyagana baktigooda inta ka daba tagna aan ka soo hadli doono iyadana hadii ilaahay idmo. waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliya inaan u cadeyno oo u dheegle inuusan shabaab imaan way soo weerariyey weligiisuna xero weerar jira laakiin inuusan qabsan nimankan aad arkaysiin madax xabad uga taal qaarna diyaaraduhu duqeen caloosha qaarna isqarxiyeen sida inin muuqat. waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed inay ku qanacdo qalbigu u dego ay ogaadaan geesiyaasha qarankoodu soo majeestayaal inay yihiin. waa dhimanaynaa waa dhimanaynaa maahane qaranku meel unugu ay kama laabanayn halkii dhinacayga waxaa taagan taliya guutada 17aad gorgor isagoo dhaawaca oo weliba 350 kiiloomitir xagga xagga kusoo dhaawacma haddana saaka gurmadka ugu horreeyay yimid oo xerada kamid ahaa. macnaheedu waxay micno la tahay inaan qaranka inaan u dhimanno u shihinaan diyaar u nahay. waxaan rabnaa madaxda qaranka madaxweyne ugu sarreeyo oo taliya xoogga ku xigo iyo madaxda kale qaranka inay ku niyad samaadaan ciidankooda meel ay ku ogaayeenaysan inay kasoo jabin inay sidaan oo kale usoo jiidaan baktigooda maahane inaysan kasoo jabin. intaasina ogaatiin aan rabnaa waana mahadsantiin ciidamada qarankana sida guud 14 Oktoobar iyo guutada 17aad gor iyo guud ahaan gorgor waa u mahad celinaynaa. waa mahadsantiin waad guulaysateen. cadowga Soomaaliyeed ha jabo, cadowga Soomaaliyeed ha jabo, ha dhaco, sidaanoo kale ha u baqtiyo. waa soo jiidaynaa maahane cadada un kala jarjaraynaa. madaxda qarankana gurmadkeena siisay ay ugu horeyso raggii calooshas ka soo saaray waa uga mahad celinaynaa. waa mahadsantiin. meeshaan waxaa ka muuqdo hub kale noocyadiisa kala duwan AK-47 BKM RPG oo aan ka soo furan cadowga kuwa kalena istooraday ku jiraan. intaan waxaan idin soo keenay example inaynu tusino mayd iyo hub inay khawaarijtu ay meesha ugu carareen. waayo warkii intii badnay taliya guutada yiri anigu waxaan leeyahay shabaab inay manaxayaan yihiin oo dad meel ugu xaraysan oo ay qaarba mar soo dirahayaan ay yihiin waa markii saddexaad waxay ku jabayaan u dhegli mar kastana sidaana kaleeto looga dubahay TV looga furanayo hub loogu baabinahay marka ma quusanayaanoo haddana waa soo diri doonaan. markay soo direenna waa sugaynaa. intay soo dirin annagaaba ka hortageyna waa guulaysanay. soomaaliya guul, haydi raacdo xoogga dalka guul, gorgor iyo Oktoobar guul, anaguna guulist guul. bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus kaasoo aad ka heli kartid $50 ilaa iyo $100 haddaba macaamiil ku shuba $50 oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 208 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo $10 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega Kaafiya Plus waxaad ugu shuban kartaa e-dahab xidig 1.5 gees airtime xidig 204 gees reseller xidig 304 gees shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo.